shan iyo soddon guuradii ka soo wareegtay maalinta shuhaadada ee sinema ayaa lagu qabtay magaalada bure ee xarunta gobolka togdheer maanta oo kale 17 October 1984 ayay ku beegeen maalintii ciidamada ee sinema ay dagaal ku galeen deegaanka burcaduur ee taasi oo lagu xoreynayay qaranimada jamhuuriyadda soomaaliland isla markaana ay ku nafwaayeen mujaahidiin tiro badani munaasabad kobana loogu qabtay xarunta mujaahidiinta ee sooyaal ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka qaybo ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka iyo sidoo kale qaar soo joogay maalintaasi burcaduur ee 1984 waxaana ugu horey baalkaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta sooyaal ee mujaahidiinta mujaahid cabdi duraan xasan iyo sidoo kale qaar ka mid a mujaahidiintii maalintaasi goobjooga ka ahaa iyagoona qadaro kooban faatixada u maray mujaahidiintaasi geeriyooday waa maalin weyn waa maalintii xuska snm waa maalintii gobonnimada waa maalintii lagu dhaliyey dowladdan soomaalilan ee shanta madaxweyne u kala dambeeyeen ee uu maanta kursigeeda ku fadhiyo mujaahid muuse biixi cabdi taasaa lagu xusayaa mujaahidiintii baa lagu xusayaa agoontii baa lagu xusayaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay ee maanta shahiiday in ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo nabadgelyada ha ilaaliyaan ha ogaadaan beelaha soomaalilan nabadgelyada soomaalilan waxa loo soo maray iyo calanka waxa loo soo maray iyo dowladnimada waxa loo soo maray iyo dhibta loo soo jiidhay ha ogaadaan ha ku qanaaco qaataan ragga addimadala iyo kuwa gamcahala iyo kuwa baaralayska ee milaayuunka ah ee halgankii snm ku baaba'ay ha ku qanaaco qaataan saaka waxaynu isugu nimid sanad guuradii 50-aad ee shuhaadada maalintii shuhaadada 1984 burcaduuray oo lagu soo ururiyey taariikhdii snm xaaladaheedii ka horreeyey iyo kuweedii ka dambeeyeyba waxaana leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland sooyaal waad aragtaa madaxweynahoodii taliyahoodii ciidanka aad ahayd ee snm baad ahayd maantana madaxweyne baati waxaan leenahay inta naafadee maantana soo hordhiya agoomahana soo horfadhiya ha ka muuqdeen dadaalka soomaalilan meel kastay joogaanba waan dowladda u dirayaa oo shacabkana u dirayaa in aanu nabadgelyada ragu dhintay oo maxay ahaytay si weyn lagu dhaliyey annagoo aan ku faraxsannahay dhirta aanu fadhino iyo nimcadiiyo nabadgelyada geesta kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska ee gobolka togdheer waxaana munaasabaddaasi soo xidhay barasab ku-xigeenka gobolka togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo isagoona tibaaxay sida ay ugu weyn tahay maalintaasi qaranka jamhuuriyadda soomaaliland markaynu afar dhagax isu dhiidhiibno wax badan baynu qabsan karaynaa markaynu afar dhagax isu dhiidhiibno waynu dhisan karaynaa wax badan waynu qabsan karaynaa taanayaynaan cidda ku hadlaynin markaynu helo cid inaga caawisana alxamdulilah marka kalena rabbilcaalamiin innagaa loo baahanya inaynu qabsanno waan salaamayaa mujaahidiinta gudaha iyo dabadba wixii ka nool oo isugu nimi xusitaanka iyo uducaynta shuhaadadii snm ee ku shahiiday halgankii dheeraa ee maanta runtii aan u fadhino ama sabab u ahaa nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo dowladnimada kuwaas waxaan leenahay shuhaadada ah ilaahay ha u naxariisto jannadiisana ha ka waraabiyo kala dambaynta aan haysanno amniga aan haysanno ilaahay iyo iyagaa u sabab ahaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ummad kasta taariikh bay leedahay taariikhdeeda inay xusto oo weynayso waxa ay soo martay iyo waxyaalaha ay ka soo gudubtay inay maalin walba isaga sheekeeyaan oo jiilka dambe looga warramo waxaan dalka loo soo maray in loo soo dhintay loo soo dhaawacmay loo agoomoobay in looga sheekeeyo jiilka dambe ama dhallinyarada reer soomaalilan inay ku baraarugsanaadaan had iyo jeerna ay dhugu yeeshaan wixii la soo maray waddankan oo dhib ahaa oo qax ahaa in maanta ay u abaalgudaan oo duco ugu abaalgudaan waa axmed jaamacadan axmed digiro telefishinka qaranka soomaaliland buro